madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawo Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasoo ka qabsamay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka, gaar ahaan xasilinta caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, xaaladda abaaraha, iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka abaartaasi ay sida daran u saameysay. Kulanka golaha wasiirada ayaa ugu horreyn waxaa warbixin looga dhageystay arrimaha amniga khuseysa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka, kaasoo soo bandhigay qorshaha sugidda amniga oo ay ku jiraan howlgallada la dagaalanka argagixisada, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha ammaanka ee heer gobol iyo heer dowlad goboleed, iyo sidii dowlad goboleedku kaga dhaban lahaa xasilinta magaalada xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday xaaladda abaarta ee sida baahsan u saameysay deegaanada kala duwan iyo sidii loo gaarsiin lahaa dadkaas, iyadoo meelaha qaarkood layskaga xog wareystay kulanka biyo yari ka jirta, taas oo khatar weyn ku ah badqabka nafeed ee bulshada deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale howlaha guud ayaa ka mid ahaa wasiirada goobjooga ahaa ee warbixinada soo jeediyey. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawo Xuseen ayaa waxa uu golaha wasiirada uu ku dhiirigeliyey in la laba jibaaro dadaalada samata bixinta dadka abaartu ay saameynta daran ku yeelatay, sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkaas, iyo in golaha uu siyaasad ka yeesho sidii gurmad guud ahaanba loo gaarsiin lahaa deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawo Xuseen oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku guuleystay qorshaha dib u heshiisiinta ee deegaanada gobolkaasi, gaar ahaan beelaha maamulkiisa kasoo horjeeday, taasoo horseeday in si dhaba laiskaga xog wareysto xaaladda abaarta iyo tan amni, maadaama deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay u go'doonsan yihiin Al-Shabaab, dadkana taas ay ugu sii darmatay abaarta baahsan ee guud ahaan ka jirta Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Arin dhacda siibe Muqdisho. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.